دنيا عبد الله أو كبده هو يدك الصومالي تصدح ويل ومركز إلهي وكل من يستني. مام الدنيا عبد الله أو كبده هو يدك الصومالي كنا قبل كان شبل ده وسجاره عندك ماذا أفقه يه أيام أنت صدح ويل أو ما تناه وحاي كل شيء عسبتالك جود دك ماذا أفقه يه قبل كان شبل الله وس عرورتا سدح ذويلا ايدا شايف دنيو اي ايادوبا وحي هادي يهين كوو بدقبا ان كستور دقاتيرتو اي شايفين ان لو بهان يهي ديك ما داما اي حالات ديدا اد اوان هاك سنين ماما الدنيو او غور دويت سدح ويل او متانا كل شاي عسبتال كدق مدى افقو يه دكتور عبدالقادر محمد محمود والله اللي يورباهين تشبه له ايافا فهي حالات الدنيو isagoona sidoo kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in dhig ay kula soo caawinaan gabadhani bismillaahirrahmaaniirrahiim magayga taqaddum mahmud waa soo dhawayna ma soo boqotay staff weyn ee degmada Afgooye saaxiib oo taariikhdu tahay 2020 bisha farad loo qoray 3 waxaa uu umulay staffka degmada maama duniyo abdullahi abuka noo imaaday saaxiib 12kii ku dhashay degmada Afgooye staff weyn 3 caruur oo wiilal ah alxamdulillaah saaso wada aragteen ba maama duniyo aad u fiican tahay iyo 3 weyn oo weyn nabad qabaan staffkan ku xanaaneynona waxaa la dhahay waana dad iska tabaleysan oo tabar yar oo deegaanka ah عندنا لنجي وحكو تاريخ كارتو وكل تليفونات إذا إذا شغلت بدونا إنا وحو درتان أما لنا عكله سدح لان عرور إلى شيء الدنيا أبهود وأن كل كلنا يعيش بتالك الدقمة ده أي ورباهن تشبع لوفا فهي حالة ده حاس كيسة هي عرورته ما أنت لورد لا يسدح لويل إستقان عدد وباقي bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan maadaama ay yihiin qoys sabool ah aan ustaad degmada Afgooye taweynaha saddex wiil oo carruur ah iska taba walaalaysay wax ma haysteen ilaa wax uu soo ka dhigay gabadhan waxa xamsatay shaqo barleyna wax uu qabay walaal aan barle tabaan taan jacalahay walaalayda marka leh farax haye todobaatan haye sadar iko ewerdo ewerdo dobo عبد الفتاح علي عمر توكل قاضي هي تي في شبل ديغانادا كونفورت الصوماليا shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaa ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha